madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa kormeer ugu kuurgelayo adeegyada ay qaranka u hayaan waxa uu ku galaabixiyey xarumaha wasaaradaha horumarinta biyaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka madaxda wasaaradda horumarinta biyaha ayaa madaxweynaha ku qaabilay xarunta wasaaradda waxaana madaxweynaha uga xugurameen kormeerkan uu ku yimi adeegyada hay'adani bixiso waxyaabihii u qabsomay saddexdii sannadood ee u dambeeyey iyo waxyaabaha ay qorsheynayaan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha maxamed xasan diriir iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha maxamed muuse diriir ayaa madaxweynaha u sharaxay guulaha ay gaadheen iyo qorshaha wax u qorsheysan mustaqbalka barnaamijkan ugu magac darnay howlgalka gacantaada biyo kaga dharag oo iminka gebagabo ku dhow maantana haraadka in gacanta bulshada la adeegsanayo lagu qabto biyaha roobka riigaga iyo ceelasha iyo balliyada aynu dhisayna waxa weeyaan biyihiina dhaafaynu qarash dib ugu baadi doonayno dabeetana qorshahan wadna waxa weeyaan in roobkani intaanu ina dhaafin institutionska iyo guryaha magaalooyinka ku yaala iyo miyigaba biyaha si xoog leh ummadda Soomaaliland iyadoo iskaashanaysa ay u qabato intaa kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu kormeer ku tagay xarunta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana u kurgalay hannaanka ay hawsha ay qaranka mas-uulka uga yihiin ay u socoto isagoo warbixino kala duwanna dhageystay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka cumar sayid cabdilaahi iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka cabdilaahi abakar cismaan ayaa ku xuquramay adeegyada ay hayso wasaaraddani wasaaraddu waxay leedahay saddex xarumood xarunta maamulka oo halkan ah waxa degan afar waaxoodba degan waxa kale wasaaraddu leedahay qaybta gaadiidka oo ay degan yihiin saddex waaxood marka wasaaradda guud ahaan waxay ka kooban tahay toddobada waaxood aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu inta badan kala kulanno guud ahaan Soomaaliland xogtooda oo dhammaystiran inaanu maanta xafiiskan aynu kala kulmi karno iyadoo database waxaan runtii u mahadcelinayaa shirkadii naga qacan siisay hore naga qacan siisay imkanaanu qalbka kala wareegno GTS serverada imkanaanu soo marnay xogta maanta laga geliyo laascaanood iyo ta laga geliyo siila in ka yar ilbiriqsiyo ayay xogtaasi ku imanaysaa xarunta guud waxaa jira wax la yidhahdo point to point waxaan imika anagii wasaaradda maaliyadda wada wadnaa in wadamarista laga daayo askarigan u taagan wadada oo waxaanu haynaa imika 5,000 oo gaadhi baan loogu jiraa database-ka markaas sida biilasha loo dalaco in cashuurtii qofka telefoonkiisa lagala hadli karo oo loo kala hibo gaadhigii iska soo bixi cashuurtii oo wadadii aynu ka dayno maartay qof umulba iyadoo qofkii gaariga qofka laga haysay taraafigina qabanayaan ma cashuurtii la raadinaya arrintaas aan ku wasaaradda maaliyadda ka wada shaqeynayna oo shacabiguna ay runtii aad u sugayaan liisankii wax weyn baanu ka qabanay runtii oo maanta qof Soomaaliland oo liisan ay iska heli karaan ma jiro madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka ku bogaadiyay dadaalladii ay wadaan waxaanu kula dardaarmay inay xoojiyaan dhismayaasha jidadka wadanka isla markaana ay qayb ka noqdaan qorshaha qaran ee lagu yareynayo shilalka gaadiidka ka dhasha shaqada qaranku haysan wasaarad ahaan iyo xilka ay saarteen iyo muddadii ay wasaaraddu jirtay howlaha badan ay qabateen ee aad sheegteen waa la idinku mahadnaqaya qaran ahaan dal koreyaanu nahay dhaqaale isu yar yahay marka maal waliba dhaqaale ay u baahnayd rubiceedna ma hayso laakiin waxaanu ku dadaali haddaynu san u wadno nabad iyo isla fahamka dowladda inagii dadweynaheennu sanuu waxaynu koray dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaan iyo isku xidhnaansho ahaan iyo is-aaminaadda shicibka dowladdu saameynayaan oo tagu muhiimsana marka waa idinma dadaalina wixii suurtagal ah waxaa ku jirtaan mudnaanta koowaad